قدومي حسبك أعد قبل كتقدر سعد عبدي بوس وهرو شيء إنه كنت جاي حل كاسيس لما كاسين ورقد وجد بيجي قدومي حسبك أعد مدن فيصل على ورابع هي كهل لي ورقد حل كلا قاد يجي ومعلمه قدم بيجي ورباهن تسوق عدي وحنو قدومي هراء حسبك أعد قبل كتقدر وشيء إنه دي ده هبك إياه نانك ورقد داسي لوسو قري يسفا يقصب بحدي حفيز كأعد الكو حي مجاب يعني قدومي حسبك isoo marku la kadi marku la tashaday waliba gudiga fulinta oo si official ah ayuu igu magacaabay isla 25kii bishii December ee sanadkii hore dhamaaday ayaan anigu xilkaasi iskaya uga tagay waxaanan uga tagay oo sababta ugu weyn ee aan uga tagay ay ahayd markaaba isfaham waa iyo garan waa qaabka jihada uu xisbigu u socdo marka aan ka cod baartay inaan halkan marka xisbiga press uga hadaa ama wakiil uga hado ee saasana ku wargeliyay ee 19kii bishan February qoran shalay filayo ee waxaan warbaahinta ku arkay marka warqad sheegaysa xilka qaadis iyo xil magacaabid warqadaas waan akhriyay waan eegay magacayga ku arkay doomihii gobolka Togdheero xilki laga qaaday iyo qof kale oo la magacaabay waan yaabay war xilkan suudigii kaba tagay waxay tan kalena dawadeedna qofkii soo qoray baan eegay waxa arkay inuu yahay mid ka mid ah xogeyaash xisbigu uu leeyahay oo de xisbiga xogeyaal badan buu leeyahay xogeyaashu awood uma laha xisbiyada inay magacaabaan barasaabada gobolada xeerarka xisbiyaduna way iskaga mid dhankaas waxa magacaaba gudoomiyaha xisbiga isagaana xilka ka qaada waxaan isweydiyay markaa war awooda uu isticmaalay ninkani waa maxay waan baaray waxa ii soo baxday inuu isticmaalay awood family oo xisbiga hab family uu ugu lug leeyay oo uu awood u leeyahay wuxuu doono inuu ka dhex sameyn karo madaxda xisbiga maalinba waraaq u diro tan oo kale hor u sameeyay u dhacday rag madaxda xisbiga kamid ah oo waraaqo loo diray aan sharci ahayn horaan u arkay waan ka hadlay oo dhowr jeer waan madaxda xisbiga kala hadlay waxaan war ee arintaas xisbiga burburinaysa saacad ma waxaad uga jeedaa awood family waxaad uga jeedaa ma gudoomiyaha isku reer yimid uga jeedaa xogaya soo qoray warqada dabcan saas ay u eegto hadii dabcan iyo anigu xogayihiisa hore aad uma noqon oo nin xogayiisa xataa goorta la magacaabay iyo sidii uu sheegtay in xogayaan ahay xogaya xidhiidhka goboladan ahay saas uma aqoonsanaa laakiin dee waxaaba mushkilada awoodda uu isticmaal awoodda marna xeer baa ku siiyay ku leedahay awooddaasad xisbiga ku leedahay isticmaal marna dee si kale indirecteed isticmaashaa awoodda kala isticmaashaa marka xeer maadaama aanu xeerkii xisbiga awood ku lahayn uu xilka qaadis iyo xil magacaabid sameeyo oo xeerarka xisbiga protokolka xisbiyada toona aanay ka mid ahayn arintaas in xoolaga in xogayay uu magacaabo barasaab xilkan ka qaado aanay suurtagal ahayn dib waxaan u arkaa qofka caqliga saliimka uu siinaya inuu awood kale isticmaalayo awooddana markaan daraasiyay sidaan kuu sheegay waa awood family waxaad sheegtay in 25kii December sanadkan aad xilka adigu ka tagtay iskaaga xilka tagistaadaas maantana warqad la soo cadeeyay in xilkii laga eryay marka maxaa ku dhibay adiga waxay dhibay xilkii aan ka tagay waxaan aqbali karaa marka cidii awoodda u lahayd ay tiraahdo xilka qaadida waanu xilka tagida waanu ka aqbala jawaabtaas aan leeyahay anigu ama waanu kaa diidnay taas markaana ii taala waxaan qabanayo qodobka labaad aan diiday waxa weeye qofku de markuu xilka ka tago waa xilka tagidi waa laga aqbalaa la yidhaa xilka waa laga qaaday muxuu hayay laga qaaday uu ka tagay waxalaale iyo wuxuu hayayba ma jirto sumcad ahaanna waxa weeye waa warqada protocol ka soo horjeeda wixii protocol ka soo horjeedana runtii deynaad sida yihiin u sheegto oo aad bulshada u bayaamiso sidii waxa weeye cid walba xaqada ogaato waa sax waxa kaloo igu kalifay jihada xisbiga uu socdaan arkaa xisbiga la jecel yahaysa waa xisbi qaran waa hanti qaran hanti family ma xisbigu waa hanti qaran dhammaan bulshada Soomaaliland oo dhan buu ka dhaxeeya mid taageero ah mid xilka haya mid taageersan mid walba runtii uu ka dhaxeeya geesta kale Fuad Fure oo ah gudoomiyaha cusub ee xisbiga uu cid u soo magacaabay gobolka Togdheer ayaa isaguna ka hadlay qaabka loo soo magacaabay isagoo faahfaahin ka bixiyay xil magacaabistiisa shalay tolay magacaabo gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka gobolka Togdheer
magacaabisteedina kulli waxa magacaabay gudoomiyaha xogayaha xiriirka gobollada cabdiqani ibraahim salaf. cabdiqani ibraahim salaf kamay soo goyn keligii magacaabisteedu waxa ka tashaday dhammaan xubnaha guddida fulinta. maxamed mataan gabalax, aerial tv, magaalada Burco.